waxaa guul la taaban kara laga gaaray biyo-xireenkii laga sameeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guushani laga gaaray ayaa waxaa sabab u ahaa guddiga fatahaadaha u qaabilsan magaalada Beledweyne oo ay sameeyeen isku tashi dhan kasta ah. Guddigani oo sameeyay buuro waaweyn iyo taag aad u dheer ay ka sameeyeen meelaha ay ka soo bixi jireen biyaha. Isku tashigaasi ay sameeyeen dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa wuxuu noqday mid ay soo dhaweeyeen dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Biyo-xireenkani ayaa waxaa laga sameeyay kiliyaha ku yaala magaalada Beledweyne uu ka mid yahay kiliyo oo ahaa kiliga barakici jiray dadka reer Hiiraan qaasatan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Goobta laga sameeyay biyo-xireenka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga biyo-xireenka magaalada Beledweyne Xaaji Dhagaxow oo ka warbixiyay xaaladda meesha ay maraysay iyo dadaalada ay ugu jiraan sidii ay magaalada Beledweyne ay biyaha ugu celin lahaayeen. Kiliga weyn ee Waraabaale la yiraahdo ka baxa dhinaca galbeedka Lamagalaay halkaas ayaa biyaha looga soo neefinayaa. waxaan jecelnahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu maaragtaa Beledweyne biyaha ka badbaadiyo. waad ogtiin sanadkii hore biyo waa laga xiray dhinaca Hilikiliyo iyo Qooqane dhinacaas ilaa webiga dhinacidiisa. haddana waxaan leenahay jaanis waxaan u helnay kiligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragtaa laga shaqayn waayay. hadda jaanis loo helay waa 5 kiiloomitir ilaa Gambarlaawe iyo meesha la yiraahdo halkaan la yiraahdo Waraabaale 5 kiiloomitir in la dhameystiro. hadda kala bar u maraya 2 kiiloomitir iyo bar laga shaqeeyay 2 kiiloomitir iyo barna waa dhiman yihiin ilaa dhinacaas uu sii wanaagsanaan doonaa. marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala noo fududeeyo dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeyay ay maaragtaa sababtoo biyaha dii la xiro meel laga furo in loo helo waay. Injineer Cabdirashiid oo ka mid ah injineerada ku howlan sidii biyaha looga celin lahaa magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyay shaqada ay ka hayaan kiliyaha biyaha u soo gudbiya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. aad ayaana uu magaalada uga badbaadiyay khaasatan howlwadaag saacadan oo kale dhinaca gadaal howlwadaag oo dhagax jibis waa laga qixi jiray oo kiliya Waraabaal markuu bilaawdo wuxuu ku fatay jiray doon subag leh wuxuu ku fatay jiray dhinaca kale howlwadaag bacaadaha meelo badan waa laga qixi jiray. marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan noo fududeeyay shaqada ay qabteen guddiga fatahaadda in laga badbaadiyo in waqtigan Waraabaal uu baxo. waan u jeedaan meesha hadda aan joogno waa meesha kanaalka uu ka galo webiga waana meeshii uu jidka uu ka go'an yahay oo Gambarlaawe oo aan rabno haddii Ilaahay yiraahdo inaan buundo aan ka samayno biidnillaahi kariim si dadka ay ugu sahasho beeralayda inay maraan meeshaan dhinacaas koonfureed waxaa jira beero fara badan. waad u jeedaan doontan waxay wadaa dadka beeralayda ah oo ka imaanaya dhinaca beeraha meesha ay maraysana webiga maaha waa kiliga Waraabaale. guddiga u qaabilsan biyo-xireenka magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen inay rajo weyn ay ka qabaan in sanadkani aan biyo looga qaxin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. biyahan markasta barakicinayay dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxay ka yimaadaan dhanka Itoobiya ayagoo soo mara qabaalaha Abaaley ee ka tirsan Shabeellada gaar ahaan degmada Feerfeer ee Itoobiya. Zahra Gabre Zahra Kiin warbaahinta City Beledweyne.